السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وحي نص عدي عشان هني تحنا هاي كبرة محلات عماد است أونلاين ملك است يجوك است تشوفته وحي نو إنه بتشوفتي قبل أنقل أيدي اللي تيجي إنه هو تصارع شيء ورك الشقين تصارع هالسرعة تمرد حبيت ما ينقدر ماي حبيت أنا أم حال هذا يدو أدو أدو فعوي ساين تري إيه إيكوال تري ساين إيه ماينس فور ساين كيوبيك إيه إنت هالسنة لقتس يا ليني إنت هالسنة إني إنت هالقت هاي عدايا een hadba ardiga seen hal soo dhiganay ardiga wuxuu arkayaa dhinaca marka la eego in dhinacaasi kumba laga siiyay oo la furfuray laakiin kan waxaan ku jeebina san and difference dhinaca ka badan doona insha Allah marka waxaan soo qaadanayaa dhinaca aan furfurayna from left hand side waxaan soo qaadanayna sin 3 ee aan soo qaadanayna hada halka waxaad ka fahmaysaan oo in doonayna in ka aad wada u saarno dhinacani waa 3A dhinaca ma walbooda ka badan yahay siduu uga badan yahay suudiyan haddaan hadaba haysano tusaale ahaan 5A haddaan haysano waxaan u kala jeebinaynaa 3A iyo 2A way in 2A ga samaysanay dhibelanka bin doonaa inaga muuqda haddaan haysano 7A waxaan u kala jeebinaynaa 5A iyo 2A inaga dhibelanka ka sii u jeedna inaga waxaan jeednaa dhibelanka ka sii inaga u jeedna hadaba keenan haysanana waxaan u kala jeebinaynaa sin a plus 2a halka a bay noo soo baxdo oo a halkii bay noo tala markay noo eegno qaacidada sum and difference ka sin ka markay noo eegno halkii b da ama halkii alpha and beta umba waxay noo soo baxay 2a b ba dhigta marka dadin sin a plus b waxay noo waafaqsan tahay qaacidada in ahayd maxay sin a plus b bay noo waafaqsan tahay sin plus b maxay noo leeka waynu ku xusuusan jirnay s c c s dadan waxaana qaacidadeena ahay aan qoro sin a plus b baa aan qoro waxay noo leekay sin a cos b plus cos a sin b ay noo qornay intaas ay soo dhigan hadda halka meel kasta ay taalo ayadeedii baan diisanaynaa oo waxaan noo ka maxay sin a baynu leeyahay plus b la maxay noo qaadanayaa halka b taalo 2a baynu qaadanaynaa equal sin a cos b halka b sala maxay ku bedelaynaa 2a ay ku bedelaynaa plus cos a halka b taalo maxaan dhignaa 2a sin 2a halka waxaad ka arkaysaan markaynu inta furfurnay sin a imka de macnaheedu noo sameeyay laakiin maxaa macnaheedu noo sameeyay cos 2a waa double anka ma bedeli karnaa sin 2a waa double anka sin he isin bedelana laba sin bedelana marka sin 2a isagu warkiisu waa dhan yahay wuxuu leekaan isagu 2 cos a sin hal qiimo soo baha laakiin cos 2a waa saddex qiimo iyo lahaa saddexdi qiimo iyo waa isku haysta kiiban ku bedelana marka waxaynu ku dooraynaa in qiimahaynu u baahanahay isleegteen ma dib ugu noqon inaga waxa la leeyahay intan bay leeg tahay adeeb la leeyahay sinays leeg sinays ku leeqaan marka maxay doonayna dhinaca markii furfurno in dhinaca soo baxayn rabna dhinaca hadaba maxaa ku jira sin sin baa ku jira marka waxaan ku bedelayna maxay qaacidadii cos cos 2 lahaa ee 1 minus 2 sin ka hayd sin kale ahay marka waxaan noo soo qaad waxaan soo sin a kan baan bedelayaa marka waxaan ku bedelayna 1 minus 2 sin square ee sababta nigu bedelay ma nagu sheegnay kana ka haboonaday saddexda kale plus cos a halka waxaan dhahaynaa sin 2a sin 2a maxay noo leegyahay cos 2a sin a 2 cos a sin a bay noo leegyahay ma haddii aan wax bedelay dayo iskuul fasha wixii noqonaya wixii like times oo in habeen noo soo barkoon kana ugu ku wada dhacay isagoo intan waxay noo soo bixi doontaa sin a times 1 waa sin a sin a times minus 2 sin waa minus 2 sin cubic a plus cos 2a wuxuu ku dhacaya 2 cos a sin a buu ku dhacaya cos a wuxuu ku dhacaya 2 cos a sin a dadna labadan cos isku midka iyagu maxay noqonayaan oo square garismiyan waxaa noqonaya 2 cos square a sin a haddii ogaada cos kani kana uu ku dhaco square buu noqday kana waaba kan ku dhufsano de labadii cos baaba ku dhufsan sin ka tuugna ku wada dhufsan yahay tuugna uu ku wada dhufsan yahay halka hadda markaynu marayno wixii baan wada bedelay
wax like time soo kala go'aya iyo wax isu tagayaan meeshi ma jiro. Waxaan isweydiinaynaa war xaggeen ku soconnaa, xaggan baa geediga loo rarayaa. Waxaan doonaynaa in wixii sign sign noo wada noqdo, halkan sign baynu ku haynaa, halkana sign baan ku haynaa. Koskaasi saaid nagu ah, isagana bedel maya, koskaasi iska bedelayna markaa. Oo halkaas waxaynu wanaagsan odhanaynaa waa sign a, two sign cubic a plus two cos square. Muxuu inoo leeyahay? 1 minus sin square a sin a ba ku sii dhufsan xagga ka dhufsan hadda markaa 1 minus sin square-kii dhinacna 2 baa kaga dhufsan, dhinacna sin baa kaga dhufsan. Labadooda mar baan ku wada dhufan karnaa, waa iska okay, waa sax. Mid kasta dan gaar ku dhufanna waa caadi. Labadaasoon isku soo dhufanayna dibadda marka dambe ku sii dhufanayna, intaasna way noo bannaan insha allah. Waxaan odhanayaa sin a 2 sin cubic a plus labada dibadaba isku dhufo, saas ayaa qurux badan. 2 sin a bay noqonayaan labada dibadu. Deedan maxaan ku dhufanayna 1 minus sin square a qawskeen ka saarno. Waxay noo soo bixi haday in marka qawska ka saarno sin a times halka minus weydi, halkaas waa minus t, halkaas waxa weye waa sin a minus t wey halkaas. Halkana waa tii hore baynu qaadanay waa sin a minus, imika waxaan dhahnaa sin a minus. Intan noo soo qaab waa 2 sin cubic a plus 2 sin a times 1 waa 2 sin a. 2 sin a times minus sin waa minus 2 sin cubic a. Waxaan bedelay waa minus cos square, baan bedelay. Waxaan isku dhufanayna waan isku dhufanayna wixii qawsi ku yaalabin dibadda kaga saarna. Haddana qodobka adeegana wax weyaan inay jiraan like terms, inay jiraan baan eegay. Haddaynu saa u eegno 2 sin a iyo sin a waa like terms labadaas. Kan horgadiis waa 2, kan horgadiis waa 1, waa 3. Ama laba 2 sin a iyo hal 2 sin a isu geedi saddex maanay noqonayn 3 sin a bay halkaas kasoo baxday. Halkan haddaan eegno 2 sin cubic, 2 sin cubic a iyo minus 2 sin cubic a waa same sin, waana like terms, iyaguna isu tagayaan. Halkan maxaa noqonaya labada minus 2 markay isku tagaan waa minus 4. 2 sin cubic iyo sin cubic aan ka soo qaado waa sin cubic a. Sidii loo baahnaa ayna soo baxo. Waxa kan maxaynu ka doonaynaa 3 sin a minus 4 sin cubic waxay noo soo baxday. Habadani waxa weeye aad bay muhiim u tahay, waa concept baa ku jira aad fara badan. Ardayga waxa la doonayaa inuu dhabar angalkii fikir ka hayo, waa laga eegaya inuu sameyn difference ka hayo, inuu identity kala hayo, maxaa la single angle identity inuu hayo. Waa su'aal maxaa la ujeedaa badana. Habadahan noocaas oo kale insha allah hal ilaaliyo. Example 20-geen haddii eegno su'aalaha yar waxa jira iska fudud ardayga, laakiin si kale inuu fahmo laga yaabo. Tusaale ahaan, ka warran haddii la yiraahdo right iska soo ururiyo single angle identity. Single angle identity tusaale ahaan eeda waxaa laynoo qorayaaba kasoo qaad. Eeda tusaale ahaan waxaan qoranaynaaba 2 cos 5x sin 5x. Inta ma qoreyni single angle identity, inta waxaan bay isweydiinaynaa horta xagee ka yimid tirinta angalka soo dhan wada baki 5x 5x, si bila ka 5x ka halka bal a nord 5x inkan la waxay waa a, ba hadda ba akhri 2 cos a sin a xagee ka timid. Waxay ka timid maxaa lahday sin 2 a bay ka timid. Waxay ka timid intaas maxay, intaas waxay ka timid sin 2 a 2 a a a maxay dabay noo lagtahay 5x bay noo lagtahay. Halkaas maxay noo lagtahay marka waa sin 10x, waa sin 10x. Haddii sano kale loo qoro tusaale ahaan laynay lahado iyana tusaale waxaa loo qorayba 2 cos square 18 degree minus 1 baa laynoo qoray. Iyana waxaa laga doonaya inaan u qorno maxay single angle identity. Haye maxaan markaa samaynaynaa angle kumaynu eegaynaa, angle-keedu waa maxay, waa ad, halka ad ka bal hadaba a noo dhig. Deedna ku akhri 2
cos square a indhihii muxuu inoo leg yahay a minus one afar dheeraad two cos square a minus one qaacidadani asalkeedii hore aga ka timi qaacidadani waxay leekayd cos two a bay noo leekayd cos two a haddaba halkii aada maxay noo yaalla a d bay noo yaalla mar haddaba a dinkii laba ku dhufta miyaa halkaas inoo soo baxayn marka waa two waxay noo soo saaraas maxay waa sin two times eighteen degree hal waxay noo soo baxay sin thirty six degree yacni runtii waa su-aalaha iska fudud laakiin dee meeshii waxaa la geliyay consol baa la geliyayo waxaa la doonaya ardayga inuu angalkaa ogaado oo angalkaa markaad faariyabul ku bedelato eed akhrida tirada two cos square a qaacidadii dhabal angalka aad xifiisan tahay way kusoo baxaysaa marka insha allah rugroga meeshaad ila baahantiin maxaa nahay ku celceshada meeshaad baahantiin doonaysa inaad fikirka ka bogato bowsa tusaalehen maxaa nahay exam tusaalehena waxaan ku xijisiinaynaa labaatanaad exercise seven lix ilaa ila soo horadigayseen lixdiinad ka shaqaysan baan u maleynayaa waxyaaba adkaada markaad youtube-ka ku jirtaan channelkaga gashaan baad messagekaga soo diri doontaan maxaa nahay commonkaga soo raacin doontaan waxaa la yidhi su-aasha koowaad exact value of cos two theta iyo sin two theta ayaa laga doonayaa angalkuna waxa afraad buu ku jira labaad buu ku jira kuwan waad caddaynaysaan iyaga insha allah kuwan iyagood proof karinaysaan kuwana waa naga imika dhiganay intaa diraadaa laga soo shaqeeyay in layliska laga shaqeeya wuxuu ka mid yahay in ardaygu wax barto baragtiis la sameeyo haddaad doono sanad maxaa nahday haddaad doono sanad casharka si toos ula socoto maxaanaad isticmaasho youtube-ku waxaad ku qori maxamuud of soomaaliya dedna waxaad raacin jabtakaad u baahan tahay wax kusoo baxaya jabtaka casharadiidan ku duubay o dhan baa kusoo baxaya subscribe si casharada cusub mar kastaa kuusoo golaan in la duuba iyo wixii update kolba la sameeya waxaan idin rajaynayaa khayr asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu Thank you.